kuwa xaqiiqda ka fog. Maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ugu baaqayaa in ay si degdeg ah u howlgeliyaan suuqii dahablaha Xamarweyne, ganacsatada dahabka ka shaqaysata ee deegaankaasi ku sugan. Arrinkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ganacsatada dahabka ee magaalada Muqdisho ay si weyn uga cabanayaan dhibaato dhinaca dhaqaalaha ah muddadii ugu dambeysay. Wariyaheenna magaalada Muqdisho, Xuseen Nurgeyse, ayaa warbixin uu arrintan ku eegayo magaalada Muqdisho inooga soo diray. Kadib markii maamulka ka arrimaya degmada Xamarweyne ee gobolkan Banaadir ay ku amreen ganacsatada dahablayaasha, gaar ahaan raggii iyagu hore ay ugu furnayd dukaanada meelanka ee Fariidoodka, ayaa arrintaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid a mudanayaasha gobolkan Banaadir. Cali Muudey Maaxi, oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Banaadir, ayaa tallaabadaasi waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid baanaa xilligan, isla markaana ay qayb ka tahay howlaha bilicda ah ee lagu hagaajinayo qaybaha kala duwan ee gobolkan Banaadir. Sidaasi darteedna loo baahan yahay ganacsatadaasi inay muddo 30 cisho ah ay ku hagaajiyaan dukaamadooda. Meelihii dahablaha, marka dadkii dahablaha joogi jiray waa inoo meeshooda ictitaal ay meeshooda yimaadaan. Hadday meeshooda imaan waayaan, mataqaanaa dad kale loo helaa, mataqaana cod ictitaal oo suuqa mataqaanaa ay ka furtaan. Marka dadweynaha waxaa lagu tegayaa waxa waaye meeshooda inay yimaadaan, ay dictitaan meeshooda mataqaanaa ay wixii dahablay ee mataqaanaa ay hawshooda ku wataan. Saas aan u baaqaa dadweynaha. Laakiin sharci waxaa la soo rogay maamulka gobolkii kan degmada Xamarweyne inay 30 maalmood ay ku dayactiraan arrintaa balkood. Waa sax waaye, 30 maalmood inay kudayactiraan. Calaa kulli xaal ninkii ku dayactiri waaye hadda waxa waaye inaynu soo gaarsiiyo. Mudda ayaan ugu daraynaa meesha nidaam iyo kala dambeyn ayaa mataqaanaa ayaa kusoo jeedi dadweynaha iyo ganacsatada. Marka waxaan rasaynaynaa in 3 maalmood degdeg inay ku sameeyaan. Hase yeeshee, amarka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Xamarweyne ayaa sidoo kale waxa ayna arrintaasi saameyn adag ay ku yeelatay raggii iyagu dahablayaasha ah muddo 20 sano ka hor, balse indhaha uun ka eeganayay dukaanada ku yaalla halkaasi oo xilligan ay ahayd meel qashanqub ah. Xaaji Abaadir Sheekh Cabdow, oo ka mid a ganacsatada iibisa dahablayaasha ah ee Fariidoodka sida weynna dadka reer Muqdisho ay u garanayaan, ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana arrintaasi ka yidhi mid loo baahnaa xilligan, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay xukuumadda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadirba inay arrintaasi ka saaciyaan, kadibna ay markaasi noqoto mid fursad u siisa mar kale inay dib u bilaabaan howlihii shaqada ee dahablaha ahayd. Ani muddo laga joogo 20 sano ayaa burbur oo barakac ku jiro ayaa dhacay oo la filayn kadib. Hadda dowladda amar soo bixisay in oo muddo 30 maalmood yacni dadka Fariidoodka oo dukaamada dahabka ku lahaayeen inay yimaadiin oo hantidaadii ay dayactir ahaan inay ku suubiyaan dokumentada ay ugu wataan, yacni amar saasaa la bixiyay. Anagana hadda maanta yacni dowladdii amarkeeda waa yaalla meehii, waa nimid, waa joogna, goob joogna waa ka soo naqanay. Laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa in anaka dukaamadii oo saan noogu burburay oo haddana lacag aanu haynin, in yacni musaacada noola suubiyo ama lacagna na deemiyo oo kambiyaal ah in aan ku dayactirno. Intaasaan codsanaa yacni dowladda oo Sheekh Shariif waa madax ka yahay, yacni intaasa idiin soo gudbiyay. Sayid Xasan Aldaaba, oo isaguna ka mid ah raggii ganacsatadayaasha ah ee iibin jiray dahabka noocyadiisa kala duwan, oo isaguna aan kula kulannay Fariidoodka dukaanada Meemanka, ayaa sidoo kale waxa arrintaasi ka muujiyay dareen aad u xun, isagoo ku baaqay xilligan inaanay haysan dhaqaalo ay markaasi ku dayactirtaan, balse ay xukuumadda kumeelgaarka ee maamulka gobolka Banaadirba ay fursad u siiyaan mar kale inay dib howlahooda u qabsadaan. Isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in laga saaciyo dhinaca dhaqaalaha ku baxaya hawsha caynkaas oo kale ah. Wallaahi amarkan dowladda diyaaran u nahay markay saacid ayna wada siiso caawinaad ayna siiso inaa wixii naga maqan iyo wixii naga baaba'ay inaan dib u habayn. Waa gartay
اسعدنا وبارنا دولتنا انك سوينا يعني سيدان عن هوشين عن هوري سان مقابل جيرني هنا مقابل قريين عن سي سحنا قرش بدنا يباني يقول يا الله يا ترى مربوح يا جماعة ترى بل أنا لا أعرف يا لبريم يا سليم مركز أنت عايز سوق قبل كفتح أمر الدولة ده بس السيد يقول يا زيد ما هو شخص أنت براو قبل كفتح ندت كلمة وبان أنا أنا كلوات إنسان يعني ورير سنة من كسب أنا كل ده حلو ند عابنات أنا ربنا إن وحنا لغوسي أنا كان وحيد دب أنا كنت سان دلله إني أنا دلله si kasto yaatba dukaanada meemanka ee degmada Xamarweyne ee loo yaqaan Barxadda Yaasiin ayaa waxay ahayd kuwo 20kii sano ay ka soo gudbay si weyn u baabaasnaayeen isla markaana ay ka muuqdeen burbur aad u xoogan kaas oo loo aaneynayo dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilligan ayaa halkaasii waxay tahay meel ay ku hoydaan xayawaanka loo yaqaan eeyaha iyo caruurta dibadjooga ah abashana ganacsatadan iyagu milkiilayaasha ayaa timid xilli ay sheegeen inaanay awood u lahayn inay dib u dayactiraan muddo 7 maalmood gudahood amarka ka soo baxay dawladda ku meelgaarka gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir mana cadayn lahayn haatan inay dhagan gali doonto iyo in kale